السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسود هذا جنر كينا أصحاب عصبة سود بين الناس ديسكرايب نودها هذا هون نولو جوكت لايك إيو شير نوده ما أنتو حاسم السنينا قراع فضوت كفائدي سواعا ماشي حاكو صد ديار سنة ألابت أكسم السنينا ينكو صد ديار سنة marka waxaan ku shubeynaa weelkii aan ku qaslayna galaaskii caana ayaan ku shubeynaa marka waxaan ku dareynaa laba qaado sokor ah markaan waxa ku soo daneynaa hal xabo ukun markaan waa isku qasaynaa meeshaan waxa ku haysanaa ruuc bur ah kiskis ayaan ugu soo daraynaa marka qaybtii noo hartay ayaan burka ku soo darsanaynaa safi uqas marka waan soo qasnay birtaabada ayaan dabka soo saaranay marka waxaan ku shubeynaa burka ayaan ku shubeynaa waxaa noo soo bislaada oo noo soo bislaaday dhinaca kale ayaan u gedinay waxay la saliid ayaa kor ka soo marinay marka waa noo bislaaday waa ka bixinaynaa marka waxaan kusoo shubnay mid kale aan noo bislaato marka waxaan ka marinaynaa saliid wax yar oo kor ayaa saliid ka marinaynaa markaan dhinaca kale dhinacii waa ka bislaatay dhinaca kale ayaan u gudinaynaa dhinaca kale nooga soo bislaato marka waa ka bixinaynaa way noo soo bislaatay markaan waa kusoo shubnay sidoo kale wax yaroo saliid ayaan kor ka marinaynaa markaan bagi kale ayaan u gudinaynaa
marka wayno soo bislaatay waa ka bixineyna. Marka waxaan ku soo shubnay xabad kale ayaan ku soo shubnay sidoo kale sidii kala sidii ayaan u dubeyna. Marka kor ka soo bislaatay ayaa saliid yar kor ka marineyna. Marka kor wayno soo bislaatay waxa yar saliid ayaan kor ka marineyna. Markaan bakar ayaan u gudineyna. Marka waa noo soo bislaatay waan ka bixineynaa. Saan ayaan kusoo dhameyneynaa markaan soo dhameeyo isku soo laabaneynaa. Saan ayaa nooga soo baxday. Haddaad ka heshay like, share, siina, share, gareey, wadaag asxaabtaada.